بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. دا وديال كسو دا وادا وروحي عالم كان نقسو قاري وانا كاقا إمانا يا حرون تنحية تلفزيكا سومالي كيبل اي مقالة مقدشو قد بدا وركي انا قدر قرون وحا كم دا هيا دا عمتادا يا بيراها يا قرامبادي مدوبي ايا كدك تي فدا هادا وبيقا شابه لا يا جوبا كاسي وخسارة وكي سنكرا قيبا كم دا ودكا سوماليا يا دالك ايتوبيا وفد كسو دا هيا دا WFP او هجامنا يوم مدح هيا داسي ايا وحا ايقارين مقالات دو سمرب عاصمة دا تولد قبلات كا اقل مدوغ وراركا مقالات بلد وين نقصو قارين وحا يشيغ يان انكم النان كن او قفود اي كسو عرار ايان فتح هادا وبيغا شبه اللي ايو قارين انعا عيل جالي اي ديگان كا بلد ويني مشرح ابراهيم اساق يرو او كم دا حلبانة دا بارلمان كسو ماليا ايا ما انتا كن واقعي انو سوسو تاقي xilka gudoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya isla markaana inuu iska casilay xilki uu hayay ee kamid ah golaha wasiirada ee dawladda dhexe ee Soomaaliya wararka caalamka daawadayaal waxa kamida dawladaha caalamka intooda badan ayaa soo dhaweeyay hadalkii ka soo yeeray hoggaamiyaha wadanka waqooyiga Kuuriya ee ku saabsaneed inuu ka joogsanayo tijaabinta hubka nuclearka intaasii waa qodobadii warkeena ugu door karoona هاتنا ودي الجروبة قد بدأ وركي أنا كارسن مشرح إبراهيم إساق يرو أو كم دا مشرحين تا إزيسو تاكتي حلك قدوميها بارلمان كسوماليا أيا وحا أو ما انتا كل واقعي إنو حلكا سيؤتاقن يهي إسلامر كانو إسكا عزيلي حلكي وكهي حكومة دا سوماليا warbixintan waxa ino haya wariyeena Cabdiraxiin Xuseen Caylaawe halku dhigeen waa madax banaanida baarlamaanka ku dhaqanka sharciiga iyo isdheelitirka awoodaha dawladda wasiir ku xigeenka wasaaradda boostada iyo isgaarsiinta xukuumadda Soomaaliya xiliban Ibraahim Isaaq Yaro ayaa maanta shaaciyay inuu iska cazilay xilkaasi isla markaana uu isku soo taagay xilka gudoomiyaha golaha shacabka waxaan si rasmi ah ugu dhawaaqayaa inaan u taaganahay buuxinta xilkaas oo ah runtii xil aad iyo aad u culus muhiimna u ah qaranimada Soomaaliya muhiim u ah matalada shacabka Soomaaliyeed muhiim u ah hirgelinta iyo ilaalinta shuruucda dalka muhiim u ah hanaanka dowladnimo iyo aasaaska dhismaha qaranimada Soomaaliyeed oo sii kobcaysa muhiim u ah aniga oo ku kalsoon aqoontayda iyo waaya aragnimadayda aan u leeyahay howlaha ama shaqooyinka golaha shacabka ama waajibaadka golaha shacabka uu u hayo ummadda Soomaaliyeed Ibraahim Isaaq Yaro ayaa sheegay in ka badan 10 sano uu ka mid ahaa xildhibaanada golaha shacabka isla markaana uu khibrad weyn u leeyahay hoggaaminta golaha shacabka aniga waxaan ahay xildhibaan baarlamaanka ka tirsan soona galay sanadii 2000 oo muxuu ahay weli aan ka bixin oo gudiyadiisa kala duwan ka shaqeeyay golaha xukuumadda muddo 10 sanadood ka badan ka shaqeeyay oo baarlamaanka howlihiisa khibrad badan u leh maanta waxa weeye 18 sanadood iyo wax la jira ayaan ku jiraa golaha shacabka intaas howlo yar ma ahayn khibrad yar ma ahayn muddo kooban oo yarna ma aha anigu maalintaas waxaan jiray inta u dhaxaysa 7-28 sano ayaan jiray maantana waxaan jiraa inta u dhaxaysa 45 jir iyo 46 jir baan u dhaxeeyaa waa da'da muxuu ahay mas'uuliyadda ugu adag oo ugu muhiimsan lagu aamino qofka ruuxa bani aadanka waa da'da risaala nubuwa ilaahi subxaanahu wa ta'aala rasuulidiisa uu ugu dhiibi jiray da'da u dhaxaysa meelahaas khibrad iyo waayo aragnimo aan u leeyahay baarlamaanka waxaa ii dheer aqoon aan u leeyahay howlaha baarlamaanka laftigooda iyo howlaha siyaasadda anigu waxaan haystaa darajadeeda waxbarasho waa master's degree oo aan ka haysto University of Roehampton jaamacad London ku taalla oo Roehampton la yiraahdo waxaan ka baxay jaamacadda University of Nairobi
ayaan ka baxay bachelor's degree-gaygii taas weeye takhasuskayna waa political science iyo wax badan anigu waxaan ahay nin muxuu ahaa macallina oo muxuu ummada Soomaaliyeed intaan siyaasadu ku soo biirin school weyn maamulayay oo baydhabo ku lahaa oo asaga aasaasay oo ilaa haddana schoolkii farqihiisa ay shaqeeyaan wax badan oo bulshada u qabtay intaan xildhibaan ahaa intaan wasiir ahaa intaan macallin ahaa inta aan ku dhex jiray howlaha ummada Soomaaliyeed loogu adeegayo khibrad badan iyo waayo aragnimo badan iyo muxuu ahaa wax badan oo ummada Soomaaliyeed dan ah ayaan ka shaqeeyay waayo aragnimo waan ka kasbaday baarlamaankeena Soomaaliyeed maanta marxaladda uu marayo waa marxalad muxuu ahaa runtii aad iyo aad loogu hanweyn yahay inuu wax badan ku soo kordhiyo geedi socodka dhismaha qaranimada Soomaaliyeed baarlamaanka Soomaaliyeed waa tiirka aasaaska u ah dhismaha dawladnimada hay'adaha dawladda waa hay'adda hooyo u ah waa hay'adda tusaale u ah waa hay'adda la xisaabtanta toosisa waa hay'adda lagaga daydo kuna ilaalisa hay'adaha kale shaqooyinka qaranka loo qabanayo ama ummada loogu adeegayo baarlamaanka marka inuu caafimaad qabo inuu muxuu ahaa hormar gaaro inuu awood leeyahay xildhibaanada in muxuu ahaa ay muxuu ahaa ay u leeyihiin awood iyo karaamadooda iyo xasaanadooda iyo sharaftooda ay muxuu ahaa huwan yihiin oo ummada Soomaaliyeed u dhiibatay mid muujinaya inuu yahay baarlamaan ka madax banaan hay'adaha dawladda maalmihii ugu dambeeyay waxaa xilka gudoomiyaha golaha shacabka isku soo sharaxayay mudanyaal ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Cabdirxiin Xuseen Caylaawe Somali Cable Muqdisho wararka naga soo gaaraya magaalada Hargeysana waxa ay sheegayaan in madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland oo maanta daa furay mashruuc lagu beerayo banka wajaale ee ay maamusho Soomaaliland wariyaha telefishinka Somali Cable Faisal Maxamed Aadan FIFA ayaa warbixintan soo diray sanado badan oo shacabiga Soomaaliland si weyn hamuun ugu qabeen kobcinta kor u qaadida iyo sidoo kale tayinta dalagga beeraha oo dowladdu horseed ka tahay ayaa waxa taariikhda markii ugu horeysay saaka xukuumadda madaxweyne Biixi muddo ku siman dhowr iyo labaatan sano u hirgashay dhaqaatiinta barnaamijyo ku aadan kobcinta kor u qaadida iyo sidoo kale tayinta dalagga beeraha in ka badan 1500 oo hektar ayaa qodidooda saaka laga bilaabay barbilow banka wajaale ee gobolka Gebiley iyaguna ay ku lamaanaan doonaan deegaanka Haaxi ee gobolka Dadbareed iyo sidoo kale deegaanka Beer ee gobolka Togdheer oo hirgelinta mashaariicda wax soo saarkooda lagu daray miisaaniyadda sanadaadka 2018ka waxaana abbaarasteed subaxnimo saaka ku jarmaaday deegaankaasi wafdi ballaaran oo hoggaaminayay madaxweyne ku-xigeenka Soomaaliland Cabdiraxmaan Cabdillaahi Ismaaciil Shere Sayle ciise markana qayb ka ahaayeen wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland Axmed Buumi Said saraakiisha ugu sarreeya ciidamada bilaatariga iyo sidoo kale booliiska injineere iyo sidoo kale khubaro inta badan wasaaradda beeraha kala shaqeeya hirgelinta mashaariicdan in ka badan dhowr iyo labaatan cagaf oo loo sii diyaariyey ayaa saaka ku foofay banka wajaale oo masaafaan aad u dheer isla markaana qaybka deegaanada dhulka cagaaran ee wax soo saarka dalagga beeraha diyaarka waa mas-uuliyiinta xukuumadda maamulka heer gobol iyo heer degmo ayaa la arkay oo dhankooda saydhinay siirka loogu talagalay inuu halkan ka fiilo isla markaana dadku dib u munaafacaad sadaan mas-uuliyiinta kuma eekan halkan oo waxay kormeer dheer ku soo mareen gebi ahaanba inta uu kubsado banka wajaale idan xusidaankeeda gaara ay mudan tahay intay socdaalka ku marayeen oo wasiirka beeraha jananada ciidamada militariga iyo booliisku ay si rasmi ugu wareejiyeen gacan ku haynta bankaasi oo muddo aan ka yareen 20 sannadood xilligan ay gacanta ku hayeen maamulidooda iyo sidoo kale wax soo saar xilligaasi ay dib u manaafacsan jireen sarayigaas Nuux Ismaaciil Tani taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliland sarayigaas Cabdillaahi Fadal Iimaan taliyaha guud ee ciidanka booliiska Soomaaliland ayaa dhankooda mid mid u dul istaagay goobaha ay maamulayeen isla markaana si rasmi ugu wareejiyay wasiirka horumarinta beeraha waxaan jeclahay laga bilaabo halka aan taaganahay ilaa inta kale aan calaamad aan tusi doono inaan ku wareejiyo siku meel gaar aanu rasmi ku wareejiyo maydan oran siku meel gaar inaan ugu wareejiyo wasaaradda beeraha ee hay'ad wax soo saarka ciidamadu mar waxay ilaalinayaan nabadgelyada qaranka iyo shacabka reer Soomaaliland haddana waxa halkan ka aad indhaha ku aragtay wax soo saarkooda iyo tacabka ay ku jiraan ilaa halkii aynu ka soo leexanay mudan madaxweynuhu ku xigeen waad arkay
hadii la yiraahdo in waxaan mar dhaw mudan madaxweyne halka ka bilaabmaso ilaa halka ku dhamaanayso ayaan idin ku soo wareejin doonaa ee wasaaradda beeraha ee nuxu xir si ku meel gaar ah sida ku meel gaarka hadii la yiraahdo wax la kala leeyahay ma jiro waxaynu dhamaanteen u heegan u nahayna wax weeye siyaasadda wax soo saarka dhankooda wax iyaguna erayo kooban goobtaasi ka jeediyay markana si weyn ugu boogaadiyay wasiirka horumarinta beeraha iyo madaxda kale ee wasaaradda beeraha maamulka heer gobol iyo sidoo kale heer degmo ee gobolka Gabeley dhankiisa wax isaguna halka warbixin dheer ka jeediyay markana si weyn uga sheekay koox xukuumadda sida ay uga go'antay hirgelinta barnaamijyada ku aadan tayeynta dalagga beeraha Ahmed Muumi Said wasiirka horumarinta beeraha Soomaaliland isagoona si rasmi ah ugu wareegay taliyaasha ciidamada militariga ee booliska dul daaqsimeedkii banka Wajale ay gacanta ku hayeen hadaasi maga saacadahaas waa saacadii aan ugu talagalnay dadweynaha dan yartay Soomaaliland in loo qodo 3 saaca maanta waxaynu biraabaynaa waa mashruucii miisaaniyadda dalka noogu jiray waa markii ugu horeysay ee Soomaaliland dhowr 20 sano ee dalku jirtay miisaaniyadda lagu daro wax soo saar maga saddexda mashruuc ee noogu jira ee Wajale xaxiye beer ka wajaalin maanta taaganahay tahay laba qaybood beeruhu beero biyood la yiraahdo oo khudaartu ka soo goodo iyo beer roobaad oo roobka ay nooga imanaya samada Ilaahay noo keenayo aynu ku beerno iyo biyo dhulka kuwan ku beereen labadabaan saddex wadayna marka labaduba dhiirigelin badan bay heleen socodka badnaa wasaaradda beeruhu ay sanadka maanta ah 1500 beerno Wajale waa 1600 hektar madaxweynuhu ku xigeen laakiin 1500 ba sanadka hore isku tijaabinayna hadii 1500 aan sanadka maanta roobku Ilaahay ina siiyana waxa ka soo go'i doona wax Soomaaliya indhaha u jaha ka soo bixi doona walaal doono way dalkan ciidda halka markaan u tijaabinay ciid la mid ah caalamku ma jirto cagaf ayaa taagan 20 cagaf baa taagan 20 cagaf 10 cagaf ee wasaaradda beeruhu leedahay toban cagafna miisaaniyada noogu jiraan oo imika maalmaha soo socdaygana inaan ku soo darnaan doonayna muddo dhowr 10 cishay ku jiri doonaan oo ay qodi doonaan shinnida hore weeyay 1000 hektar shinnida dambana 500 kala aan ugu taragalnay waxaanu beereynaa bariis iyo waxaan beereynaa oran mayna bariis ku aan ka ordayno xanuunada badan laga qaaday laakiin waxaanu beereynaa carradan wixii Ilaahay ugu talagalay oo ah hadhuudh iyo galle iyo sisin iyo digir baan madaxa tagen beereynaa Abdirahmaan Abdullah Ismaaciil Shire Seeli madaxweyne ku xigeenka Soomaaliland ayaa dhankiisa halkaas erayo kooban ku cabir aamiyada ka xukumad ahaan ay u leedahay tagaynta dalaga beeraha iyo sida ay uga go'antay inay si aan ba qaadaan waxa la isla gartay 9000 oo qoys oo ma 3 saacad loo qodo oo 7 saacad noqonaysa taasi waa hal talaabo oo yadoo xisaab dhinac loo qaaday oo wasiirku sheegay talaabadna waa tii dawladdu maatay xukuumadu ku dartay barjadkii sanadkan waxaan tijaabadii hore ay kuwa sameeyno waa inaan inagu ka xukuumad ahaan ee mar walba ina gacanta ka hoosteena ma hayne ila bal inaan dadka ay ku qoysan doonaan ee Italiya ee saka ka qabsan maal gashaday helo markii la hanin wax ka helo labadaba marka aan soo dhaweynaa maal gashaday tahay wax soo saarka beeraha haday tahay wax soo saarka luumeysiga haday tahay maartay xoolaha maanta qaabkii hore u noolay qaab ka duwan loo baahan loo dhaqo oo waxaan daba soconaynaa iyo waqti maatay waa iska dhamaadeen hirgelinta mashruucyada kala duwan ee lagu soo noolaynayo iyo wax soo saarka dalaga beeraha ee deegaanada Soomaaliland si weyn aan ugu ahayn sanado badan ee xiligan wasiirka horumarinta beeraha iyo saraakiisha wasaaradda dhexda u xidhan ayaa ka sanadii ugu dambeeyay si weyn shacbiga u wada naawulayaan halka u saligto taasoo muujinaysa in wasaaraddan oo markii hore aan si weyn u shaqeyn jirin xiligan ligan heshay baalal ay ku duusho iyo xukuumad si gaar ahna ugu gacan midigeynaysa inay kobciyaan dalaga beeraha si dadku u qootaan waxay ula soo baxayaan isla markaana looga maarmo suuqyada sayladaha dalalka dibadda oo xilligan si weyn diiradda ugu haya dhaqaalaha xoogan ee ka soo gala deegaanada Soomaaliland oo Faisal Maxamed Aadan Faisal Fifa TV ga caalamiga Soomaali Cable magaalada Dargeysa wasiirka warfaafinta ee dowlad goboleedka Jubaland ayaa ku eedeeyay wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya in ay lunsadeen xaqi ay lahaayeen wariyaha Soomaaliyeed wariyaha telefishiga Soomaali Cable Maxamed Qaasim Cali Waxar ayaa warbixintan magaalada Kismaayo ka soo diray wasiirka warfaafinta Jubaland Cabdinuur Cali Aadan oo 22-kii bishan ka qayb galay shir ka dhacay xarunta xalane ee magaalada Muqdisho ayna qayb ka ahaayeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka loogana hadlayay badqabka saxafiga oo ay soo qaban qaabisay wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka ee Soomaaliya shirkaas oo markii dambe ay ka biyadiideen isagana bixeen wasiirada wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka
ايا وزيرك وارفافنت جبلان عبد النور علي آدن او دب اوغو صلابتي مقالده كسمايو وحا وشيغي الا انت اللغا صحايو قلتك وشيغي ان اي قيستي وزارد وارفافنت صوماليا ان اي وجرين حريرك وضا شقينا دي كلاد حيي وزارد وارفافنت صوماليا وحان عبدين انا صوماليا مانتو وفدرال دول قولي ديال نسي صوماليا تلاد والباهي لكن وزارد وارفافنت الدولة الفدرالية الخوايا راتينا الوحاسي وحوا إنه أوجل وعدينا لنا دان لهي وزيرك ورفافينته دول جولس جبلان إن أرن كاسي أو يه أرن قلطة لنا شقين دون إلا أرن تاس وحص حلقه له ما لحد الدولة الفدرالية كنا وحنا قصنا لنا إن أرن كاس وزارة ورفافينته الدولة الفدرالية كل شيء يرجع أي حد من عروقيان إن أيده أركته waxaan u sheegaynaa hadii alle eedmo inaana aniga xuquuq waxaan masuul ka nahay wariyasha madax banaanka ka howlgala Jubaland badqabka la yiri warna kuma lahiidino waxa laga hadlayna badqabka wariyaha la yiri haddana waxa la yiri kama hadli kartaan ayagana qof laga macsuuman xuquuqdooda anagu in la dulman raali kama noqolayna dawladda dalkan waa federal waxaan cadeynayna dawladda federaalka wasaaradeeda warfaafinta waxa ay أي ما أنت سميسي وحلق هذا كرمها أنا غير محاشجنا إلا أركاس لقصحه وحول الشقيين ولا يلني إنما لها وزيرك وزارة ورفافنت جبلان عبد النور علي آدم أي سد وكل شيء جي إن وزارة ورفافنت الصومالية أي ماش الصورد وبتي وريال كلمة لي إمام الجبل ديدا كجر دلك الصومالية كواز سد وشيء جي لقص وروري مقالة مقدسة عاصمة دلك الصومالية دل وشيء جي إن جبلان كي مادن بدلاً إن كي مادن وبلشيد الرئيس كي ورياش بلح بنان كسعده كونفر قلبت هير الشبال يقل مدو دات حمر يكسع الوريان وأيق أي وطن وانا لا يرى يرى وإلهي مقدرتي أي كشيء يعني أنا كس كي ما دين دول قبل دي دودي أي مش كأنه مركع على غني أجنتي يوس أجنتي مهن وحان قو عنصني أنا قو هدانا دول قبل دي دي دلك هو فدرال دولة فدرال كا دول قبل دي حبناها كاين كمل له ومدام مثلنا وريال آد وتربضن أو كهول قلا جبلان أنت عنت إقاس دول جبلات جبلان أنت كهول قلا يدول جبلات كستبا شد بطل هذا وهذا حر ملك استو وريا جو أنا كوريا نلو جوان أي وقت نلو مع الزمن خوف كم ده مركا عرقني إن وح أي تاي وح فضوبة مركا عرقني وحين ولاش وحن إحنا ماشي يلا مركا عرقني هواي رات وح ليرة دورة أنا الكلهن أنا وشركي وكبحنا وأنا كهذلني محمد خاسم علي وحر تي في صومالي كابل مقاله كسمايو وزير الدوله وزاره الجناسيغا اي حكومه الصومالية عبد العزيز حسن لفتقرين ايا مانتا كله واقي انو تاغن ياهي خيلكا غدوميها بارلمانكا الصومالية سدا او كوسو ورمايو وريهنا محمد عيسى محمود عبد العزيز حسن محمد لفتقرين وزير الدوله وزاره الجناسيغا حكومه الفدرالكا الصومالية ايا كله واقي انو ياهي مشرح او تاغن خيلكا غدونكا بارلمانكا الصومالية او بنيه بروفيسور محمد شيخ عثمان جواري عبد العزيز لفتقرين او ورباهينتا كلها هاد المقالده مقدشه waxa uu duusheegay in uu doonayo in xilkaasi uu qabto maadaama uu sida uu sheegay uu hormarin karo baarlamaanka waxana uu sheegay waxyaabaha uu qaban doono hadii xilka uu ku guuleysto anigu ah Cabdi Axiis Xasan Maxamed Lafteqreen kana mid ah xubnaha golaha shacabka jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya ahna musharax u taagan xilka gudoomiyaha golaha shacabka hadii alle idmo ugu horeen waxaan halkan ugu mahadcelinayaa xildhibaanadii igula taliyay fikirka ah inaan isu soo sharaxo xilka gudoomiyaha golaha shacabka iyo mudanayaalkii kale ee xildhibaanada igu taageeray iguna dhiirigeliyay fikirka iyo tala soo jeedinta xildhibaanadii hore in aan ku sii dhiirado xilqabashada gudoomiyaha golaha shacabka kadib markaan darsay kana baaran degay tala soo jeedinta saaxiibadeeda igula jira golaha iyo dhiirigelintooda ku aadan qabashada xilka gudoomiyaha golaha shacabka waxaan go'aansaday in aan isku soo sharaxo xilka gudoomiyaha golaha shacabka oo tiradiisa guud tahay 276 xildhibaan sida daraadeed dhammaan saxaafadda ka soo qayb gashay kulankan
وحان إذن كوغو عدينا يا إن آن أهي مشرح أتاقن حلك قدوميها قولها شعبك جمهورية فدرالك الصومالية وحان أهي مدهي آن كالقيبين دونين حلبانة قولها شعبك إلالين تمن نمد قود قولها وحان أهي قراد شر قدومية كالية آن حلك كو غرغرتمين وحنا كو غوصن دونين أنيغو waxna ku goosan doonin aniga ii gaar ah waxaan ahay nin ku fiican la tashiga sida daraadeed xilibanada hadii ay codkooda isiiyaan ma noqon doono nin u talinaya ee waan la tashan doona mar walba waxaan ahay nin difaaci doono go'aanada xilibanada golaha shacabka ay ku gaaraan mar walba soona dhaweyn doono go'aanada anigoo aanan ku dhibeynin mas'uuliyadda marka ay ii dhiibtaan oo ay iga aqbalaan codsiga aan la hortagi doono hadii Alla idmo. Cabdicaziis Xasan Maxamed Laftagreen wuxuu ahaa wasiir dowladda wasaaradda ganacsiga xukuumadda Soomaaliya waxaana uu sheegay isaga oo aqbalaya hadalkii ka soo yeeray gudiga doorashada gudoonka baarlamaanka inuu iska casiri xilkii uu hayay. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ka cadeeyo go'aanadii ay soo saareen gudiga doorashooyinka gudoomiyaha golaha shacabka siday u dhan yihiin waa aqbalay. وحانا كميدا ها وانا دي اي سو سارين ننكا مشرحا قدوميها قولها شعبك نغوناي وانو سن حلكا كلاو هاي و اسكا عزيلا سيدا دراديد لقابل لابا مانتا وحان اسكا عزيلي حلكي وزير دولها وزاردة قناعسيق اي ورشدها سيدا اي شاقين قوانكي اها قدقة دورشوينكا ومسؤولكي اوغوه ريو كاتر سن حكومة در هزل وزارة قيره او اسكا عزيلي حلك او هاي اساق او دونية انو نغضاء فايانك بارلمانك صوماليا محمد عيسى محمود صومالي كابل تي في مقدشو امامولك قبل كبنادرنا وحاو مانتا ممنوعي ان قشن لغو داديو قيبا كميدا ودوين كتقمدا ودجر سيدا يكوسا ورميسو سينب محمد آدن goobtan ayaa ahayd goob inta badan la soo dhiga qashinka laga keenay degmooyinka gobolka Banaadir maamuladii hore ee gobolka Banaadir ayaa ka biyadiiday in halkaasii qashinka la geeyo balse wufdiyo hoggaaminayay gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ayaa maanta halkaasii gaaray ugu horeyn waxa halkaasii ka hadlay gudoomiyaha degmada Wadajir gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho mudan yariiso قدومي وحان كارمها برشدة مروة بسمو صودة وادة دمان وانت وحان جوغنا دلمدة وضجر حافظة حالانة لانت دا واحدة دا حالانة ورنتي وكويا اللو ماشوين محوة حد دولد دهو سايكو ماريسو قشن كاللغسو قادة دمان قبل كبنادر دلمو يكيسا كالدوان ورنتي مالمان حوغا اي كجرتي محوها غابكا هل كان لومار يقلط اهدو بضان وكدي مر كان انا مامل كدق مدى ودجرهانا عن قبل كبنادر او قد بني قدوميه وكجوابي احرنتا ايضا اه ما انتنا اذا ركتان شاقده وين رنتي لغاها ايو يسيدا يكو سعوتو رنتي هورا حد كور واللوغ شاقي ان شاء الله وحان فلينا حد مانتي وحي كدن بي انسيدا حد مانتي لوهاقا جيو اي شاقده اكو سعودو مدن قدومي saakay muxuu ah shaqadan si official ah wada martay ay u bilaabatay oo ay socotaa si fiican ayay ku socotaa maamulku waxay noo sheegay insha Allah in labada maalmood soo socota hadii aan liraaday ku soo gabagabeyn doonaan waxaan filaynaa insha Allah bilicda meeshaan in wax banaadir basma caamir ayaa dhankeeda sheegtay inaysan ogolaan doonin in qashinka halkaasii la geeyo kana hortagi doonaan gudoomiyaha gobolka ahna duq magaalada Muqdisho gudoomiyaha degmada Wadajir dhamaan maamulka degmada Wadajir واحد جديدك صحافته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ما أنتوا حنتاجنا قشوينها يدق مذ وذا جر إن أمالين دويد عن كوني متكرمير كرمير كاس أو كساب سنة إن شقادة كسعة تمشان يتي تهاي شقاء عن لود القاضن كرين إن حنرجينا إنه قدوميها قبل وقان كسو صار قشوينها دق مذ وذا جر وريكتنا إيه كسو بحيد دوت دوق مقالة مقدشو أو لوجو هذلايو نظافته عاصمة قبل كبنادر ee meeshaan ee tilmaamo dul qaadan doona mar dambe inay sidaan noqoto
maamulka degmada waxaan fareynaa iyagana inay la socdaan arrimahaaniti mar dambe aysan noqonin baabuurta ka shaqeysa gobolka Banaadir iyo baabuurta ka shaqeysa shirkadaha nadaafadda ee gobolka Banaadir iyagana waxaan u sheegaynaa inaysan mar dambe aysan ku shubi karin wadada dhexdeeda qashinka goobta loogu talagalay waa in lagu shubaa cidii ku shubi weysan insha Allah ganaaxa laga soo saaraa haduu Ilaahay yiraahdo ganaaxaas uu noqon doono cidii ku xadgudubta wareegtada duq magaalada ee ka soo baxdo in lagu fulin doono insha Allah ugu dambeyntii gudoomiyaha gobolka Banaadir aana duqa Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan injineeriiso ayaa sheegay in ay ciqaab ay mutaysan doonaan gawaarida qashinka keena goobtaasi isaguna hay'adaha amniga ka dalbaday in ay talaabo cad ka qaadaan cidii ay ku arkaan iyagoo halkaasii qashinka ku shubay oo baawurta qarkood ee qashinka ugu dhaxdaadinayeen wadadii quruxda badneed ee jasiira xeebta ku aadaneed oo ahayd meeshii la rabay in dalxiiska ay noo noqoto markaan kormeerka ku aragnayna waxaan isla markiiba shir degdeg ah isugu yeernay hay'adii ay qusaysay ku jiraan hay'adaha amniga maantana waxaan bilaawnay nadaafadii cid alaale ciddii baabuur qashin ah ee ku daadisay wadada dhexdeeda hadda kadib waxay la mutaysan doontaa ciqaabta ugu adag sidoo kale nadaafaddu waa iimaanka barkiis bulshada caafimaadkeeda iyo horumarkeedana wuxuu ku xiran yahay inta nadaafadeennu ay la egtahay magaalada Muqdishona olole nadaafadeed oo xoog leh ayuu maamulka gobolka bilaabi doonaa cid alaale ciddii qashinka meel aan munaasib ku ahayn ku shubta magaaladana waxaan uga digaynaa in ay muxuu ahaa aan loo dulqaadan doonin annagii haddaan nadaafadeenna ilaashan weyn annagii Soomaaliya aan sugayna in dad ajaanib noo imaado nadaafaddii wax walba nala qabto waa waxaan suuragelayna marka maamulka gobolka Banaadir waa ka go'an tahay arrimahan sharci degdeg ahna waan ka soo saari doonaa hay'adaha amnigana cid alaale ciddii arrimahan ku xadgudubto waxaan faraynaa inay tallaabo degdeg ka qaadaan waxaan rajaynaynaa sidoo kale in nidaam loo heli doono meesha qashinka lagu shubo waa meeshii ugu qurux badneed magaalada macquulna ma noqonayso marka intaan ka gaarayno mustaqbalka meel iyo warshad loo sameeyo oo qashinka dhan sifeysa inta ka horeysa waxaan codsanaynaa shacabka Soomaaliyeed meel walba joogaan inay nagala shaqeeyaan sidii aan magaalada magaalo nadiif uga dhigi lahayn si ay caasimadaha kale ula tartanto Zeyn Maxamed Aadan Somali Cable magaalada Muqdisho wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa waxay sheegayaan in wafdi uu hoggaaminayo madaxa hay'adda WFP uu gaaray magaaladaasi isla markaana uu kulamo la qaadanayo madaxda sare oo ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug wariyaha telefishinka Soomaali Cable uga soo warramay gobolada dhexe ayaa warbixintan inoo soo diray wafdigan ka socday WFP ayaa waxaa garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ku soo dhaweeyay xildhibaano iyo wasiir ka tirsan maamulka Galmudug iyo madaxa xiriirka hay'adaha samafalka ee Galmudug mudane Maxamed Axmed Warsame Koofi waxaana kulamo ay la qaateen sidoo kale madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan waxaana ay kulamo la qaateen wasiirro iyo xildhibaano ka tirsan Galmudug iyo madaxa xukuumadda Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iswareysi kadib waxaa shir jaraa'id qabtay madaxa xukuumadda Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo madaxa WFP u qaabishan Soomaaliya Olaran Dambeka waxaana ay ka warbixiyeen kulamadii dhexbaray waxyaaba ka soo baxay waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay runtii sida ay shacabka Galmudug u gacan siinahayaan waa soo dhaweyneynaa annagoo maamulkii Galmudug matalaynana waa soo dhaweyneynaa waxaa la wixii naloo kaga baahdo oo hay-aduhu ay u baahan yihiinna waa ku gacan siinaynaa waa ku soo dhaweyneynaa sida amnigoo kaleeto iyo shaqooyinkooda oo loo fududeeyo Dhuusamareeb where I've met the cabinet and the prime minister to discuss eventuality and to explore the opening of offices or opening of presence of the World Food Programme in Galmudug. This is a first exploration visit, very positive, from the airport where we could access the state all the way to the state house and we look forward to continued collaboration and continued work with the Galmudug state in not only saving lives but also changing as much as we can the lives of the most vulnerable in Galmudug state.
Thank you very much. WFB ayaa sheegtay in deegaanada Galmudug ay ka sameynayaan mashruucyo ay ugu talagaleen, waxaana ay sheegeen in xaruntooda ay ka dhigi doonaan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug. Abdikariin Xashi Cabdi, Somali Cable TV, Dhuusamareeb. Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Ugaas Xasan Cabdi Maxamed oo dib ugu soo laabtay magaalada Baydhabo ayaa shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa wuxuu kaga hadlay shirkiim labadii maalmood ee la soo dhaafay ka socday magaalada Muqdisho kaasi oo ahaa shir ay isugu yimaadeen wasiirada warfaafinta dowlad goboleedada iyo dowlada federaalka waxaana wasiirku sheegay in shirkaasi uu ahaa mid ay ka soo horjeesteen wasiirada maamul goboleedada go'aanadii ka soo baxay shirkaasi maanta oo ay tahay 23 bisha 4/2018 waxaan safar shaqo uga soo laabanay magaalada Muqdisho ee xarunta umada Soomaaliyeed halkaas oo ay marti qaar aan ka helay 20kii bishan 2018 wasaaradda warfaafinta dowladda federaalka Soomaaliyeed iyadoo si officialna u marti qaaday wasaaradaha warfaafinta dowlad goboleedyada dalka ka jira oo dhan iyo saxaafadda ka jirta dowlad goboleedyada iyo ururada bulshada intoodaba waxaan rabnaa inaan war saxaafadeed kaan ummadda Soomaaliyeed iyo reer Koonfur Galbeed Soomaaliyaba aan ugu xaqiijino waxyaabihii aan kala soo kulannay markii aan tagnay magaalada Muqdisho shirkii noloogu wacay iyo sida uu xaal noqday annagoo aragtideenna horeba u cabiray muddo shan beri aan halkaa ku shirayney waxyaabahaan iska soo qaadana waxaa ka mid ah sidii warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaan ay u midoobi lahaayeen iyo sidii loo wada shaqayn lahaa iyagoo maamulada wasaaradahooda iyo wasaaradda federaalkuna ay heshiis gaareen sidii loo horumarin lahaa warbaahinta Soomaaliyeed guud ahaanba iyo sidii qolo waliba meesha ay joogto ay suxufiga Soomaaliyeed amnigiisa iyo horumarkiisa uga shaqayn lahayd hase yeeshee ajendihii naloo soo diray shirkan wuxuu ugu duwan yahay kii garowe ajendihii naloo soo diray oo ahaa hal qura oo ahaa in la badbaadiyo suxufiga Soomaaliyeed amnigiisa iyo noloshiisana la wanaajiyo kaasu ahaa laakiin waxaa meesha ugu nimid ajenda ka duwanaa kaas oo ka mid yahay wax ajenda aan aad ula yaalnay oo ahaa istaraatiijiyada 2016 iyo 2020 istaraatiijiyada ay ku tilmaameen garowgara waan oga soo hadalnay istaraatiijiyadaas waxaan isla soo qaadnay inta sharciga saxaafadda Soomaaliyeed ee hadda baarlamaanka horyaalo laga ansixinayo in wax istaraatiijiyada oo lagu midaysan yahay aan la qaban karin taana waa isla qaadnay heshiisadeenna way ku jireen marka waxaan u aragnay waxa loogu wacaynay ahaa in sawirka nala ka qaato la yiraahdo nimankii Soomaaliya saxaafadda garab siinaya nala jooga waxaas nala ogolaada annaguna deegaan iyo dad iyo dowlad goboleedyo matala iyo suxufiyiin Soomaaliyeed khaasatan anigu suxufiyiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya matala oo ay wada shaqeyn badan naga dhexaysa waxaan u aragnay marka in ka wasaarad ahaan iyo ka dowlad ahaan baan u qaadan karin afduubka shirkaas lagu bilaabay iyo ajendooyinka ku raacan wadanta kala hayeen sidoo kalena aan u aragnay in saxaafadda Soomaaliyeed lagu afduubayo shirkan oo socday muddo 2 maalmood oo shalayta lagu soo gabagabeeyay magaalada Muqdisho ayaa ahaa mid ay ku gacanseereen wasiirada warfaafinta ee dowlad goboleedyada iyagoona diiday go'aanadii ka soo baxay shirkaas isla markaana ay qaadaceen Maxamed Cabdiraxmaan Cabdulle TV-ga Soomaali Cable magaalada Baydhabo kumanaan kun oo qofood ayaa ka soo barakacay daadad ay u keenay wabiga Shabeelle waxaana ay u carareen dhinaca iyo deegaanka eel jaalle oo ka tirsan degmada Baladweyne sidoo ku soo waramayo wariyaha telefishinka Soomaali Cable Maxamed Cabdi Badil halkan waa deegaanka eel jaalle oo qiyaastii 6 km u jirta magaalada Baladweyne waxaa ku sugan dad barakacyaal oo gaaraya ilaa 5,000 oo qoys isla markaana ka soo barakacay guryahoodii kadib fatahaad uu sameeyay gubiga Shabeelle ee dhaxmara magaalada Baladweyne dadkan barakacyaasha ayaa haysan waxyaabihii nolosha daruuriga u ahaa sida cuntadii biyihii intaa waxa uu sii dheer ma haystaan meel ay roobka iyo qoraxda ay ka galaan iyadana roobab mihigaana ay ka da'aan magaalada Baladweyne qaar ka mid ah dadka shacabka isla markaana ka soo barakacay magaalada Baladweyne ee ku sugan deegaanka Cel Jaale ayaa waxaa ugu baaq u diran hay'adaha samfalka ee koobka gobolka Hiiraan in ay si degdeg ah ay wax ugu qabtaan arintan wax kalma ah mata kulayna oo la soo gaaray ma lahan ama hay'ad noqoto ama maamul ha noqoto ama dad kale bini'aadan la ha noqoto wax noo yimid hadda ka hor ma jiraan cid kasta oo wax tari karta oo mas'uul ah ama hay'adaha gobolka degan ha noqoto ama maamulka gobolka ama jaaliyadaha ama dadkii kale wax tari karo islaam ah
waxaan ugu baaqi lahaa inay dadkaas wax u qabtaan oo ay dhex yimaadeen oo haddana ooman haddana waxa way awood dilay la mid ah awood dilay ayay ayaa intaas iska leh marka ummadda muslimiinta horta biyay ka soo qaxday ilaahay caafimaad ku siiyo banaagi soo degeen ilaahay caafimaad ku siiyo kuwa hadda biyaha ku jirana allah ka soo saaro awooddaas iska leh farxaddii soo degeen ilaahay ku nabadgeliyo waxaan ka mid ah deegaanka dalka degan ceel jaalle ilaa shalay ilaa duraad waxaan dejinaynaa barakaca ka soo baxay biyaha oo wax loo qaban taasoo aad iyo aad roobkana uu socdo tirada ilaa 2500 shalay maraysay hadda waa 3500 ama meelahaas bismillaahi raxmaani raxiim anigoo ah nabadoon faarax adalow nagaye waxaan caddaynayaa adduunweynaha gobolka iyo haddaan hure mas-uuliyiinta gobolka hiiraan meeshaan in lagu dayacan yahay dadkii ay soo barakaceen biyo ay soo kaciyeen la daadsan yahay dhibaatada taallo waa mid ilaahay loo sheegto waa mid aan haddii abeedinkada leeyahay aan la soo koobi karin deegaanka waxaa la yidhaha ceel jaalle la yidhaahaa waxaa yimid beledweyne afartii xaafadooda ku soo qaxday sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay mas-uuliyiinta gobolka hiiraan waa u jeedaan haddaan la kuriya dhibaatada meesha taallo dhinaca kale deegaanka ceel jaalle waxaa ka jirta dhibaatooyin kala duwan oo ku saabsan in ay tuugo ay u soo dhacaan dadka shacabka islamarkaana waxyaabihii ay haystaan ay ka qaataan taliye ka mid ah ciidanka booliiska islamarkaana loo xil saaray xagga amniga ayaa faahfaahin ka bixiyey bur cabdi asxaabay laba kacamna waa ka qabannay haddana way xiran yihiin ilaa xalay anaga ma seexan waxaa dhex marayna dadka soo barakacay daadsan meesha bannaanka wixii mar kastuu taagan nahay dadka shacabka hantidooda iyo naftooda waardiintooda ilaa iyo hadda ma jirta dadka barakacyaasha cid wax soo gaarsiisay haddii ay ahaan lahaayeen maamulka gobolka hiiraan iyo hay-adaha samfalka ee ku sugan gobolka hiiraan dadkan ayaa ah ceello uma qodno cidna uma maqno maxamed cabdi baadil somali cable tv deegaanka ceel jaalle magaalada beledweyne hay-adda qaramada midoobay ee cunnada iyo beeraha ayaa waxa ay ka digtay daadad xoog leh oo ka imaan kara webiga jubba iyo shabeelle waxa ay sheegtay in qaybo ka mid ah waddanka soomaaliya iyo buuraleyda waddankaasi etoobiya ay dhibaatooyin badan kala kulmi karaan roobabka xoogga badan ee da-aya iyo fatahaad ku timaada webiga shabeelle iyo jubba goobaha dhinaca soomaaliya ay sida gaarka u tilmaanta waxaa ka mid a gobollada gedo shabeellaha dhexe shabeellada hoose iyo weliba qaybo ka mid a gobollada waddanka soomaaliya oo ay jubbooyinku ka mid tahay wararka ayaa waxa ay tilmaamayaan in roobabka xoogga leh ee ka da-aya qaybo ka mida etoobiya iyo soomaaliya ay sababi karaan in webigu fataho buuraleyda waddanka etoobiya ayaa lagu soo waramayaa in dhibaato badan ay ka taagan tahay kadib markii lagu arkay daadad badan oo halkaasi ka yimid wararka caalamka daawadayaal waxaa ka mid ah dowlado badan oo ka tirsan caalamka ayaa soo dhoweeyay go-aanka uu qaatay madaxweynaha waqooyiga kuuriya kaasi oo sheegay inuu joojinayo tijaabinta hubka nukliyeerka ah madaxweynaha dalka maraykanka donald trump oo horay wafdi ugu diray waqooyiga kuuriya islamarkaana uu kulan la qaatay ayaa soo dhoweeyey go-aankaasi halka waddamo badan oo ka tirsan caalamka ay sidaasoo kale usoo dhoweeyeen wararku waxay tilmaamayaan inay joogsan doonto brobagandadii u dhexaysay waqooyiga kuuriya iyo dowladda maraykanka war wixii caalamka naga soo gaaray oo idinkaga imaanayay xarunta dhexe ee telefishinka somali cable daawadayaal waa naga intaa anigoo ah xasan sheekh axmed cadde ayaa idiin soo gudbinayay tan iyo kulanti dambe sidaa iyo nabadgelyo wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh